مناسبه او لوغو خوساي مالنتا عرورتا افريكا يا مانتا كدحداي خارونتا غوبالكا ساحل بربره وحنا كقيب غلي مسؤولين اي كميد هايين خليبانو كسودي غولها ديغانكي دغمدا بربره مدح كسوتي هيدها لامه دولدا يي سدو كلي قيبها كلا دوون ايريمها بلشدا انا هلكاس او غورين كهادلي اسدوا وزاره الشغلنت ياريمها بلشدا غوبالكا ساحل ابراهيم عاتيه او فافاهين كبخي مالنتا يي قيمها او غفديدو سوماليلاند مناسبه مانتا هلكان ان كو هاينا وا مناسبه قرن وا مناسبه عالميه وأمد مانتا قارة أفريقيا أوردن لقى حسيو، ومعلنتا لحية طبعا كتشون، قلوا أستيجي إلى هاتو، معلن فرين ليسودرو، وفرين هوا عجلين تا قارة أفريقيا عروت أفريقيا ذا لدرو. ما ده حكال دوون ويجون كسر عليها إذا هلا ما هالدولة وهالكاسي هذا الكا. iskada maray iyo madaxda socotay ururada maxalliga ah ee kamid yihiin ururka wadaniga ah ee UFENCO iyo sidoo kale hay'adda Soyka ayaa waxa ay sheegeen arurta special needs kale aan meel wax lagu dhigaa jirin han noqoto arurti aragood yara han noqoto arurti maqalkoodu wax ka dhinaayeen ama ay dhiga culsa ama dhigabala aba waxa weyn waxa jirta magaalooyinka kale in iskuulo ay jiraan arurtu way kala dayacan tahay laakiin intaas oo aruro naafa ah ayaa jiro dayacan ee qodobka saddexaad waxa weeyaan ee waalidka arurteena maanta iskuulada dhigata dad eegtaana yar yar waxaan imika warbixintii ugu dambeysay saddex iskuul baan eegnay saddexda iskuul 30 arur baan ku soo helnay oo uulo iyo galaaska labada galaas saddexaad iyo maraya hadana muraayada indhihi ay hoos u dhaceen oo loo qoray muxuu hayay muraayado taas waxay tilmaamaysa waalidintu inay kala doortaan inay arurtooda ay lu gooyaan mustaqbalkooda oo maanta hooyada iyo aabaha ilmihiisa yar ay 6 bilood jira mobile u dhiibaya ee indhihiisa ku ciyaaraya ee mustaqbalkiisa ku ciyaaraya waa in waalidku ogaadaan in dambiga hadho laga la xisaabtamayo arurtuna ay dayacan tahay ibna ubadkii yar yaraayo hadal iyagoo aan waxba loo lacayn hadana iyagoo waalidku eegay inay wax kordhiyaan labadii qofba ay ka shaqo tagaan dibadna wax laga yaba ciyaalkii oo dusha ka qurux badan oo dhalaalayo labisan hadana dhaqankooda la fahmi waayo oo hadii qof weyn la hadlay hooyadii caayaan ama ay baabihi caayaan himada ugu weyn ee maalinta laga leeyahay waxa weeyaan ilaalinta iyo daryeelka caruurta iyo sidii ay u heli lahaayeen dhammaan xuquuqiyadka aasaasiga ah xildhibaan jaamaca maxamed cabdi jaamac macaf iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dabdamiska ee gobolka saaxil jimcaale oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa soo dhaweeyay maalintani laakiin waa memorial day aynu doonayno uun ubadku inay yihiin dadka nolosha bari aynu ka rabnay inay wax ka bedelaan oo mustaqbalka iyo resourceka kaliya dadku wadanku haysta uu yahay ubadkeenu soo saarayna siduu u weyn yahay haddaynu ubad fiican oo tacliin ahaan dhisan oo akhlaaq ahaan dhisan oo diin ahaan dhisan haddaynu la soo baxno waxa weekaanaysaa inuu wadankeenuna mustaqbal fiican inuu waajahayo waxa mararka qaar nagu dhacda ama shan caruur ama lix caruur oo malaha waxa ugu badan sagaal bilood ay kala weyn yihiin inta ugu badan ay kala weyn yihiin oo guri lagaga tagay ho dhawna qabsado lagu oranayo waxa weeyaan maanaan halkaasaan kaga sii tagnay ama hawl baan soo qabanayay ama waxa weeyaan adeeg baan doontayo ismaan lahayn dee waxaan dhakhtartan u keensanaya isaga naftiisii iyo waxa weeyaan waxyeelo kaloo bulshadii ku hareeraysnaydba uu sababaya.